hooyooyinka waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamada amaanka oo waxay ka shakiyaan iyo waxay garan waayaan ba ciidanka amaanka ay soo wargeliyaan inaga oo dabaaldegana isha kalena inaan ku hayno cadowgeena oo inuu nabadgelyadeena aynu ilaashano 18 May maalin ku astaysan qarannimada Soomaaliland oo ku beegan 1919kii markii Soomaaliland ay la soo noqotay xurriyadeedii ka luntay 1906kii gudahaan shacabka Soomaaliland ayaa aad u dabaaldegaya halkani waa magaalada Gibile ee xarunta gobolka Gibile dadweynaha ayaa aad isku diyaariyay xuska maalinta qaran ee 18 May waxa gabi ahaanba magaalada meel kasta lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo la suray iyagoo shacabkuna si joogta ah u dabaaldegaya May waa maalin ciida waa maalin ku qaaliya qaranka Soomaaliland waa maalinteenu calankeena dib ula soo noqonay waa maalinteenu xurriyadeena dib ula soo noqonay waa maalinteenu dadnimadeena dib ula soo noqonay marka diyaar buuxa ay u yihiin bulshada reer Gabile in si cajaa'iba iyo si aan wali hore loo arag ay u xuseeyaan maalinta May hooyooyinka Soomaaliland oo hooyooyin qaaliya ah oo hooyooyin Soomaaliland dhismaheega iyo dhidbada u soo aasay waxaan leenahay hooyooyinow cid walba idinka uga foojiga nabadgelyada idinka og cida xaafadaha timaada idinka og cida si qaldan u socota idinka og cida suuqa si qaldan u soo gasha idinka og waxaan maxay ahay munaasib ahaynba waxaan fiicnayn cida wadata hooyooyinka waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka oo waxay ka shakiyaan iyo waxay garan waayaan ba ciidanka ammaanka ay soo wargeliyaan inaga oo dabaaldegana isha kalena inaynu ku hayno cadowgeena oo inuu nabadgelyadeena aynu ilaashano waa maalinteen calanka taaganay waa maalin waxay nooga dhigan tahay maalin maalin ciida ayay maanta nooga dhigan tahay yoomka maanta ahee maxaa rada 18 May aan sugayno maxaa rada shucuurta maxaa rada Soomaaliland lama soo koobi karo waa maalin ahmiyad weyn ku taagan waana muqadis calanka Soomaaliland waa muqadis calanka saddex midab leh allah ciseeyaan leenahay calanka tawxiidka leh allah ciseeyaan leenahay iyaga intayada nagu xunna ilaahay bugooga barcad hanoo mariya rabbi hanoo soo jeediyo wixii cadaway nagu dhex jirana ilaahay ha naga saaray isagaa weyna waaxide eedhiimay baan xusaynaa waa muqadis cidna loo daba fadhiisan maayo maalintaas waa maalin qarannimo ree gabli haddaan nahayna si aadan u garab taagana anagu eedhiimayda waa maalin 18 May oon ku faraxsanahay haddaan nahay ciyaar iskuulka oon ku faraxsanahay waxaan leenahay eedhiimayda oon ku faraxsanahay salaamayo dhammaan dowladweynaha reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan maa salaamaynaa bishu waa bishii May waa bishii calanka waanu ku faraxsanahay waanu soo dhaweynaynaa calanka Soomaaliland tiga wato lagugu soo iray sidii hoosadii makaad lagugu soo iray sidii ilmadii jannada bil dhaandheerow balaayada laga fogee bil dhaandheerow balaayada laga fogee afrika gabigeed adiga ilaysu noqon afrika gabigeeda adiga baanu noqon dushayda ka muuqo adigoo diyaafad qaba dushayda ka muuqo adigoon dareen xun qabin xuska 18 May ayaa loo diyaariyey fagaaraha khayriyada magaalada Gabiile halkaasi oo habeen walba ay shacabku ku dabaaldegaan iyagoo kala qaybgelaya madaxda gobolka iyo kuwa degmada iyo guddiga qabanqaabada xuska 18 May $10 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa.